waxaan nahay dadweyne cabanaya oo dhulkoodii iyo hantidoodii la boobahayo oo dhibaato fara badan lagu haayo oo guryahoodii baaldoos iyo haddii alla kuurooyin ka tarabiil ku jiro oo mitribaada la wato oo la cabiranayo dhulkoodii oo dhibaato lagu haayo ayaan nahay. Cabasho waxaan wadnaa haddii alla kuuroon yahay culays fara badan leh. Waxaan ka codsanaynaa dhulkaasi asaga ahi wuxuu ku yaalaa haddii alla kuuroon yahay degmada Hurwa ayuu ku yaalaa. Waa naqshada da'da iyo xaada. Hadda cagafyadu wixii ay ku jiraan oo burburinta lagu hayaa oo cabirka lagu hayaa oo bitirbaadada lala daba taagan yahay warshadda burka iyo badarka agagaarkeeda ilaa warshadda ilaa masaajidka Alhidaayo inta ka dhaxayda suuqa xoolaha oo daryeel waa dhibaato culus dhib fara badan nala ku hayaa. Cabashaan nahay waxaan u cabanaynaa madaxda sare, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda iyo ciidamada qalabka sida intaba. Waxaan nahay qayladaan inaan aan qaadano taayirro gubno oo aan wadooyinka dhoobanno oo aan madaxtooyada soo hor dhoobanno. Waxaan ka doorbidnay inaan warbaahinta aan ku soo gudbino cabashadeena. Waxaan rabnaa, waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha, madaxweyne mudane Xasan Sheikh Maxamuud, habeenkii doorashada 8 saac ayaan waxaan ku soo gaarnay farxad iyo soo jeed. Habeenadaana 8 saac murugan la jiifilaana wax kale iska daayay. Dhibaato culusoo nahaydana wey. Dhibaatadaasna waxaa nagu haya gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xogeynkiisa iyo haddii alla kuuroon yahay ilka weynanin la leeyahay iyo guddoomiyaha degmada Hurwa iyo ku-xogeynkiisa. Waxaan nahay qayladaan, yaa islaamahan taagan nahay, dagaal sokeeyay hurinayaan, dhibaata meeshaas ka taagan. Waxaan ka codsanaynaa inaad si degdeg arrintaa u soo faragelidiin. Culays fara badanaa meeshaas ka jira. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan codsanaynaa madaxa meel ka rokorayo la salaaxo ma jiro. Madaxweyne, haddii aan cabashadanada kuu soo gudubnay oo ku soo gaaro inaad wax naga qabataan rabnaa. Oo gobolka Banaadir ragga jooga oo ummadda dhulkooda in la dhaco ku talagalay iyo degmada Hurwa ninka jooga oo haddii la kuuroon yahay shaqada wada inaad naga qabataan. Waxaa kaloo jira oo ayaan dhaweed la soo saaray maalmo hore waraaq la leeyahay Cumar Finish ayaa 100 booso Hurwaaya uga gatay u saxiixay hay-ad la yiraahdo oo hay-adda socdaalka dhulkaasi. Hay-addaasa hadda loo dhisaa dhulka nagii aan deganayn ahayada loo dhisaa ayaa qadka ku jirta, haddana katarabiila ku dhex jira. Dhibaato culusaana haysata. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, farxi murugta noo soo bedeshay inaad wax ka qabato. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.